وعن غبا ضدك في الهيران كواتي سلقوا كان مركة هوري نعم ومدى الصومالي لما سلامه مركة لبا ضدك في الهيران أمام مقالة البلد ويني كسوغن إلا ما أنت درين كود السياسي قام موجيني وعن لنا هاي وايدي ما علينا لكن ما علينا هاي هلا دكتي مقالة يا حسرة دائيو أركتي إن كل أبطان حافظين طلبات أنا يروح بدني أنا شيء قام ربو حالا إلا ما أنت dad ka heer hiiraan oo wax garad ka ah haday dalka joogan iyo haday dibadda jiraan ama han noqdeen elders qoyaasha dhaqanka iyo duubabka iyo maxaan ku iraada wax garadka iyo siyaasiinta intooda badan waxa lagu jiray wada tashi waxaan rabaa inaan wada tashigii wixii ka soo baxay u sheego dadka umada Soomaaliyeed beesha caalamka iyo dawladda Soomaaliya aniga shaqo dawladeed waxaan ku soo biiray 1980kii bishii October xilal kala duwan waa ka soo qabtay dalka haday tahay golaha wasiirada haday tahay maxaan ku raba baarlamaan haday tahay gobolna haday tahay ciidan in badan waa soo maray waxaan doonayaa inaan cadeeyo arrinkan wuxuu salka ku hayo ama ka soo baxay shirarkii ilaa xalay iyo maanta iyo lagu jiray waxa ka soo baxay qodobo dhowr ah كو قرطة الشباب في عدو جيدات كاني أما الصومالية دقال كبان كل جرتي إن لو اللي بجبار دقال كي قعان تنسيدي لوغو هايو وعيدا ما دي معوز لي دفاعية دا كتشري أما اللي دقال لما يا شباب إن دقال كودي لما جباران وحمد دي سمورال أما مورال دراه ونو إسان ما لبا in badan ayaa kunseen jiray isku darka labadan gobol haddii aan dib wax yar u sii laabto 1961 inay tahay jeclaay markii faradamka la qaaday aftida loo qaaday dadkan gobollada Soomaaliya dastuurkii lagu heshiiyey ee Soomaaliya xilliga qaadatay ee aftida loo qaaday gobollada kale ee Soomaaliya way saaxayeen mid kasta waxa u saaxay qof siyaasi ah haddii dib ugu laabtaan oo dastuurka eegtaan waxa aan saxiixnayn gobolka Hiiraan iyo Hargeysa oo markaa gobol ahayd labadooduba saaxayeen 1961 ayaa dadkani kunseen ka qabeen awood qaybsiga bal hadday ka sii dartayba markii si dhab ah loo wada hadlay oo arrinta laga hadlay oo mudaharaadyo meel kasta ka dhaceen oo wax garadka haday oday tahay iyo haday aqoonyahan tahay iyo haday siyaasi tahay la is wareysana wax ka soo baxay kow in lala dagaalamo shabaab laba totalamento in maanta kadib aan lagu qasbin shacabka muddo aan isleeyahay 6 sano 7 sano way dhan tahay ayaa waxaa lagu qasbayay meesha la yiraahdo isku darsiga markii horena si qasaba lagu dhisay jawhar iyo halkan waxaa loogu yeeray Hirshabeelle waxaa la go'aamiyey inaan maanta ka bacdi arrintaasi ay meesha ka baxdo waxaa la qaatay erayga siyaasiga oo la qaatana waa erayga in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii haddii la xasuusto la dhisayey
maxaan ku raadayay qolada gobol la isku dareeyay erga la yiraahdo Hiiraan State ayuu noqday magaca siyaasiga oo la qaatay. Haddaad xasuusataan kal hore markii aan ka yimid safaradii gaabdheer ee aan ku tagay Afrika iyo magaalada Muqdisho iyo dowladaha deriska ah sida Uganda iyo Kenya oo shirkii uu ka dhacay magaalada Nairobi reeraha Hiiraan dega reer ka mid ah ee aan ka qayb galay, markaan soo laabtay waxaan cilaamiyey bisha Juun caaqirkeeda ilaa 10-ka u horeysa Juulay in shir degdeg ah reer Hiiraan isugu yimaadaan. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yiraahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta aniguna aan carabka ku adkeeliya la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo, waxaana dadkaani ay ku dhistaan. Intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxa ka mamnuuca gobolkaan. Aan marka rabaa inaan dadka u cadeeyo, qof sheeganaya magaca la yiraahdo Hir Shabeelle hadduu beledweyne jooga meeshuu ka dhoofilahay Soomaaliya maaha Hiiraan, malaha biyobaxada uu sii raaci doonaan umalaynaya, xaggana biyobaxada u socotaa inuu biyobaxada sii raaci doonaan umalaynaya. Mid banaanka jiraana ma iman doono, waxaa xiran garoonka beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaradii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana wallaahi billaahi tallaahi dhulkaan soo dhigaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa. Ma joogno maalintii shabaab buuraha inoo saarnaa, shabaab way iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa xar, gaariga ka soo baxa Gaalkacyo magaalada Muqdisho ayuu toos u gelaya, gaariga ka soo baxa Boosaaso magaalada Muqdisho ayuu toos u gelaya, dhulkana waa ka xiranaa meeshii laga iman lahaa, cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo digi karo, beledweyne laga digi karin, goola bardaan laga digi karin, diyateerana looguma imaan karo. Ciddii hadda isku dayi karta inay arintaas beeniso oo ay falsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahayna waa fasaxantahay, no inay isjitaabiso waa fasaxantahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anigu inaan intaa yiraahdo ayaa ujeedkaygu ahaa, mana ahaa ra'yi ama garasho Cali Keyte, waa wixii ka soo baxay markii la dhageystay sida wax u dhaceen dareenka dadka ruuxka. Haddaad rabtaanna aniga xilal maanta iguma hor ah, marka laga reebo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo prime minister soo ma noqon, laakiin inta kale bad inta badan waa soo noqday, waa soo qabtay xilka. Maalin aan hashtag sameeyana ma jirin. Waxaan ku hadlayaa dareen Cali Keyte, ma dareenka bulshada, waa dareenka bulshada waxaan ka hadlayaa, maaha mid aniga sameeya. Waxaan rabaa marka dadku inay u yimaadaan maslaxadooda sidii loo dhammaystiri lahaa in dadka reer Hiiraan ee waxgaradka ah ee ama dalka jooga ama dibadda jooga inay yimaadaan. Horena waa u cilaaminay, haddana waa ku celinaynaa. Aad iyo aad u mahadsanid.